السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دو مرلبات مرصدحات إيو Somali Web Trader maanta waxa aan baran doonaa haddii la yidhaahdo MT4 iyo orderskan ka sheekeynayno iyo sida demo tradingka loo soo degsado ama loo isticmaalo aan baran doonaa maanta haddii la yidhaahdo sheekeynan marka waxaan tegaynaa waxaad markaad u horeyso horta waxaad samayn doontaa haddii la yidhaahdo doonaysid inaad demo trading waxa weeyaan waa waa trading aad ku samaynaysid forexkii oo lacag mataqaanaaye aanan fake ah oo aanan ahayn realkii iyo aad kusii tababaranaysaa markaas si aad ula qabsatid suuqa ood ugu analyse garaysan kartid maadaama cashiraantiinu ay step by step yihiin cilmiga forexkan qofku markaad doonaysid suuqa haddaad ka heshay aad rabtid tusaale inaad suuqa gasho suuqan cidna kaama lahan cidna kaama xigto waxa qof u muhiim inuu barto marka waxaan meesha insha Allah tacaala kusoo gudbin doonaa wax weyn cilmiga haddii la yiraahdo ilaa marka dhammaan gaari doona advancedka waxyaalaha safareed hadday tahay mataqaanaaye sida qaybiya analysis kala duwanaa fundamental analysis technical analysis oo soo wadi doona haddii la yiraahdo iyo qaabka iyo istiraatiijiyadii la isticmaalayay ayaan geli doonaa haddii la yiraahdo hadhow laakiin hadda waxaan u baahanahay demo training qofka demo training ka shaqeynay types of orders kii inaad fahanto qofku si uu la soo degi karo waxaan deemadan iyo si uu u fahmo insha Allah tacaala ashraanta ku xiran casharkan waxaan ka soo dhigin doonaa sidaan muhiim insha Allah tacaala haddaba inta waxaan galaynaa qaabka loo soo download gareeyo applicationkan aad galaysaa Play Store-kaaga caadiga Play Store-ka markaad gasho halkan waxaad ku qoraysaa adigu MT4 waad ku qoraysaa MT4 marka soo dhufto saa ku soo baxaya waxa ku soo baxay MetaTrader 4 MetaTrader 4 baa ku soo baxay forex trading download ku dhufanaysaa aniga waa ii download garaysan yahay oo marka imika ahaan ma baahni laakiin qofkii markaas adiga uu ku download garaysan halkaas ku dhufan doonta haddii la yiraahdo waayahay inta ka bacdi waxaad samaynaysaa deemadaadii ayaa soo furaysaa waxaad samaynaysaa ka bacdi akoon cusub baad samaynaysaa maadaama marka hore adiga akoon uguma jiro akoon cusub waa inaad samaysataa saa u samaysanaysaa markaa deemada saa u samaysanaysaa deemada waxaad u samaysanaysaa halkaa ay ku qoran tahay open demo account waad ku qoraysaa waxaa jira iyo login to existing account wax weeye markaad akoon real haysid ee hadhow la galaa oo la geliyaa laakiin imka demo maadaama galayno waxaan isticmaalaynaa sidii deemada loo samaysanayo waxaad samaysan doontaa insha Allah tacaala brokerada ugu caansan ee la isticmaalo waxaa kamid IC market spy market waa kan 03 aan badanka isticmaalo anigu marka waxaad gelinaysaa xaggan magacaaga name-ka ku qoranaya phone-ka lambarkaaga iyo wuxuu kaloo ku qoranayaa email-kaaga xagga kale waxaad dooranaysaa wax leverage la yiraahdo insha Allah tacaala waan dul marnay laakiin waan qaadan doonaa 500 mataqaanay 300 midkaad ka dhigo laakiin let's take 400 soo qaado kaas fiican iyo lacagta oo doonaysa nooca ka dhiganaysa lacagta ma Mareykan baad ka dhiganaysaa ama waxaad ka dhiganaysaa lacagta ma Australia ka dhiganaysaa macnaha lacagtu waa tii lacagta doonaysa base currency ku noqonaysa macnaha qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu dooranayaa lacag muuqata laakiin maadaama inagu lacagta ugu badan isticmaalo dollar tahay marka dollarkan isticmaalna marka akoonka lacagta uu ooli doonto ee lagu xisaabinayo waxa weyn dollar bay noqonaysaa macnaheedu kabacdi marka intaas dhamaystirto waxaad ku dhufanaysaa create account waa dhamaaday markuu dhamaado dhan baad siinaysaa dhan markaad siiso waxay noqonaysaa xoogaa yar waa kuwan 3 kun deposit garaysanay waa tan naga soo baxday marka u horeysa saas ku noqonaysaa lacagihiina waa kuwan marka lacagaha qaar baa ka maqan si aad lacagaha ugu soo darsato waxaad ku dhufanaysaa halkaa balance ku qoran tahay waxaad tegaysaa forex miners meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa waad la dhacaysaa waad ku dhufanaysaa gacantaada waad ku dhufanaysaa inta ku soo galayaan taa u dambaysa ee ah USD face Singapore dollar baad iska deynaysaa haddii la yiraahdo taasi ma aha lacag meeshara maaha marka lacagii oo dhan waa kuwan wuxuu inagu jiraan lacagii oo dhan iyo kuwaas inagu jiraan marka halkan oo kale maxaa lagala socdaa qaybtaas waxaa lagala socdaa
markaad maanta tradeyadaad gashay wixii las ku galay wixii profit ku galay ayaad kala soconaysaa qaybtan waxaan ku dhufano kale oo halkaas kaaga soo bixi doonaan waxay tradeyadaada iyo kale halkan waxaad kala soconaysaa lacagta balansigaaga ah ugu jirta meesha xaggan waa suuqii meesha uu marayo weeyaan xaggana waa wash list baa lacagaha meesha lagala soconaysa kasoo dooranaysa weeyaan marka MT4ka sida loola soo dego iyo qaabka trading loo samaysto waa isla faanaa filaya waxa kuu soo haray types of orders aan sheegaynay types of orders ka sheegaynay ee lahaa mataqaanaa ama sell limit iyo buy limit waa kuwan market execution baa joogta market execution waxa weeye marka aad buy ama sell suuqo isla marka uu joogo igu raaci leedahay ma buy baad galaysaa ama sell baad galaysaa tusaale ahaan buy taa lacagta waa take order lacagtii waa bilaabantay 0.01 aynisa ayuu nagu bilaabay marka buy baan ku dhufanay waa tahay marka waan iska xidhay marka iska xidhay noo kale waxaad samaynaysaa waad ku dhufanaysaa close order baad oranaysaa haddaad modify oranaysaa waa marka modify la sameeyaa oo modify garanaysaa marka aad stop loss kaaga waxyaalo badan hadhow baan baran doonaa stop loss kaaga kale marka soo durkinaysid macnaha number soo sikinaysid يا modify الاستعمالة أكيد هذا دائما هذا يمكن modify وحان استعمالي نقدر نكركن والحرمي وآخر مرة كتير حقو نقص بحي 0.0.2 ألف أو برف بنقل وقت أحيانا برف ملصقة كشاك اسمه صودي يعني مركب وحن اكتسبنا عندنا tips orders كان شيء وكان مركب market execution بدوش تعالى buy limit sell limit iyo buy stop iyo sell stop haddaba si kooban ku wada buy stop iyo sell stop buy stop iyo sell stop dhinaca uu suuq u sii socday meel ka sareysa dhiganaysa waad sii raacaysaa ya oo for example waa gaari adoo suuqa tagay ayuu dhinaca kaaga imanaya gaarigiis waa sugaysay meesha ku sugaysay istaanka kugu soo maro waad sii raacday suuq ilaa suuq sii geeyay midna waxa weeyaan gaariga tusaalaan suuq u ka yimid laakiinse meeshan adoo aad istaanka joogto waa dhaafay harab uu yar dhaafay laakiin soo noqonaya markuu soo noqdo haddana suuqa dib u sii raacaysa intaas buu weeyaan labadani waxaas ku kala duwan yihiin intaas weeyaan haddaan intaa harooga gudubno waxaan tusi doonaa bal qaab yar haddana aan u isticmaalo alxamdulilah waayahay for example suuqa xaggan u soo socday saan ahaa halkan u jabiyey meeshan waa resistance area aan baran doona resistance report wax laga wado waa ku soo laabtay pullback markay meesha ku soo laabata badanka laga galaa waa casharada inoo soo socdaan baran doono insha allah laakiin waxaan wali fahansiisi leeyahay waa maxay buy stop maxay sell stop marka buy stop waxaa suuq sugaysaa halkan oo kala leeyahay markaa soo dhaaf igu sii dar suuq waa buy stop baa sell stop igu sii daro ilaa halkaas ka sii raacaya macnaheedu ilaa halkaas ka sii raacaya macnaha kan ku sugtay waa sii raacaysaa isagu waa marka aad sugaysid oo halkaas kala sii dhiganaysaa ama halkan oo kale ama halkaas kala sii dhiganaysaa halkan markuu soo gaadho leedahay igu sii dar suuq ilaa halkaas sii wad taasoo kale sii raacaysa macnaha suuqa jihada u socday unbaad sii raacinaysaa unbaad sii raacaysaa halka ka kala yahay suuq buy buu socdaa sell limit buy buu iskaga socdaa iyad oranaysaa buy anuu inaan u gala ma raba inaan sell u galaan raba marka maxaa dhiganaysaa bartan oo kale iyo sell limitkaagii dhiganaysaa suuq waa ku dhaafayaa waa soo laabanaya markuu soo laabto waa ku soo daraya marka jihadii suuqa u socday ma jihada kale iyad raacaysaa midna jihada aw suuq u raaco uma sii raacaysaa orderskana dadka markay mashquulsan yihiin oo qofku uu soo kirin maanta dambaraas inta socdo ayay isticmaalaan marka taa waan filayaa inaad fahantay iyadana maanta cashirkeena yar kooban waxaa sida MT4 loo isticmaalo iyo uman inaan nagu tuso doonayay aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته